قالت يا بازغري شرعي او اد لوغو سو شقيي او شرعيدي بارلمان كا سغاليد اي بازغريان شرعيدي شرعيدي اوغو فيقنا اي سي وين لوغو سو شقيي او لا بازغريو كاميد اها ميلنا وحو كا هادلاي كونتراكتوين كا اي كونسيشن اسكا سيدا لو مامولايو شرعيغا ماركا لا بازغريي كبعدي dhaqaale badan baa waxaa lagu bixiyay in hay'ada wasaaradaha la sameeyo procurement specialists amaba wasaarad kasta inay yeelato qayb wax soo iibsashada iyo waxaas ma taqaana ka shaqeyso laguna tababaray habraaci dawladdana lagu tababaray dhaqaale badan lagu bixiyay sharciga waxaa markii la baas gareeyay ka bacdi lagu loogu talagalay in 6 bil ilaa iyo 12 bilood dhaqangelkiisa laga shaqeeyo loo diyaariyo agabkii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa haddow marka dhammaan maxaan ku dhahaa kontraktooyinka iyo qandaraasyada dowladda oo dhan meeshaas in la marsiyo sharcigu marka xooggiisa marka waxyaabaha dowladda iska sii gadayso waxyaabaha dowladda ay soo gadanayso qaabkii loo maareyn lahay waxoo dhan oo disposalka amaba contractiskii waxoo dhanna loogu talagalay agabkiisa iyo aqoontiisa wixiisana waa loo sii dhamaystiray oo wasaaradda xafiiska prime ministerka iyo wasaaradaha inta badanna waa loo suubiyey waxya annaga marka waxaan sugeynay wasaaradda madaxweynihii soomaaliya madaxweyne xasan sheekh wuxuu saxiixay qiyaastii 2016kii august inay heedaan qiyaasa doorashada dalka la galay waxaa laga yaabaa waqti badan inay suurageli waayse in la sameeyo hay-ad ama authority-gii ka shaqeyn laheyd macnaha hawshan wasiirkeena hadda nala joogo waxaan expect garaynaynaa ama rajaynaynaa in hay-addaas horey laga dhaqangeliyey markii imaado 2 sano ka bacdi shuruucdii farakutiriska aheyd ee dalkeena laga ansixiyey meeshii laga dhaqangelin lahaa haddala hadda in dib loo soo celiyo la dhaho review iyo waxaa lagu suubinaya amendment anigu sax ilama aha sharciga markii la dhaqangeliyo wixii kasoo laabto oo khaldaad amaba laga filin waayey ee ka dhashay dhaqangelintiisii baa la rabaa in laga faa'iideysto ka bacdi waxaas lagu daray in looga faa'iido inaan mar labaad hadda gelinno marka amendment-igiisii isagoonba dhaqangelin after 2 sano iyo bar sax ilama aha baarlamaanka sharcigaas ugu baas gareeyey waxyaabaha hadda lagu soo qorayne waaba laga maarmaa xitaa maaha waxyaabaha majorka ma aha anuu marka waxay ila tahay sharciyo kala noo yeelo oo aada u tiro badan wasaaradda ha caddaysa sababtii ay hay-addii ama authority-gii u dhisi weysay ha inoo caddayso ama haddii kale sharcigan uma baahna akhrin labaade hay-addii ha la soo dhiso shaqooyinkii hay-adda aheyd hay-ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheerees oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan maxaan ku dhahaa sharciga iyo review-giisa 6 bil iyo sanad kale ay qaadato doorashada ay timaado dowladda kale u gudubto ma yeelayno waxaan rabnaa hay-addii in la dhiso sharcigiyaan lagu mashquulin wuu diyaarsan yahay kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garayna laakiin hadda yaanan lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review garay sharciyo kaleto qabyo aan loo yaalo waa maasare.